hotel qaalib hotel qaalib waa hotel qiimo dheer hotelada qarnigo wuxuu qaabkiisu yahay cadceed oo qaybto cirkiyo daruuraha qarisa qofkii arkaa qiro maalin qulama aado hotel kale qaalib ee qormadiisu tahay haddaba hore u gaar hotel qaalib adigaa qusuuciyo hurdo qiimo badan iyo qiimo macquul ah waa astaanta hotel qaalib haddaba ha moogaan inuu hore u gaar hotel qaalib oo ku yaala bartamaha suuqa hargeysa gaar ahaan agagaarka basaskeeda caddu halka ay ka baxaan ama kasoo horjeedka abko isbaarbaartid wixii faahfaahintaasi dheeraada kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda.